dhacdooyinkaas intax kogaysay waxu dhaceen hadii aan idinka warabo anigu ahmed sagaal saac baa isugu kaa dameysay marxumad allah u naxariistee hodan axmed maxamed iyadoo joogta gurigeeda reerkeeda maamulanaysa murugo gurigeeda joogta nabad qabta ayaan ka tegey waxaan u baxay safar safarka hadda u baxay habeennimadii baan baxay iyadana bacdar sagaal saac kadib baa isugu kaa dameysay habeenkii waa sii socday adugu meeshaan safarka ugu baxay ayaan waxaana tegey habeennimadii abaari shan saac subaxnimadii waa sii soo wacnay adeegeedii iyo lacaga adeega ay rabtay waxyaalahaas aan usoo diray goor adugu ilaa saddex saac iyo bar afar saac meelahaas isugu kaa dameysay dabadeed sagaalkii saac oo shalay aan baxay sagaalkii saac oo dambe goor ay tahay ayaa waxaa igu soo dhacay telefoon wuu ka war haysaa la yidhi xaafadii waxa war kaba hayaan iri laakiin cabaarkan waxay ugu wardameysay xilli aan fogeyn waanan doonaayeen waxaa lagu yiri gabadhii waa dhimatay bal xaafadii wac anoo ku mashquulsan xaafadii ku dhawaa inaan waco oo telefoonkii gacanta ku haya ayaa waxay soo wacday gabar kale soo wacday tiri gabadhaasu waa dhimatay waana la dilay allah u naxariisto inta hadday tiri oo xaqiiqsaday rag magaalada joogay baan wacay nin la dhaho jaamac nuur cabdi cali baafe waxaan ku yiri bal arrintaa soo xaqiijiya isla markii waxay yimaadeen isbitaalka haddii yimaadeen way xaqiijiyeen gabadhi iyadoo meel isbitaalka taallo dabeed anna waaba soo kacay oo waxaan soo aaday dhinac maxamed jidhi iyo garowe abaari waxaan imi halkan adugu goor maqarbka kabacdiisii adugu lixdii maqribnimo meelahaasa dabeed gabadhii waxaa la geliyey tallaageed sidaasaan habeenkii meydkood ugu jiray tallaagada iyo maalintiisii habeenkii si dambe marka intii aad maarata gabar noocee ahayd cid waxaa jirtay ay ishayeen oo kale maya wax cidu ishayeen ma jirin wax cidu ishayeen maysan jirin iyo wax isqabteen midna arrintan marka dilkan iyo kufsigan ciddii loo geystay ama ciddii geysatay wax loo soo qabtay hadda ma jiraan haa dad waa loo soo qabtay hadda waa xirxiran yihiin waxaana waa ku cad yihiin waxaana baaritaan bay ku socdaa rabbi ha u naxariisto adigana samar iyo iimaan rabbi ha kaa siiyo bal imise caruur ayay ka tagtay maxamed laba caruuray ka tagtay wiil iyo gabar bay ka tagtay marka la xiriir ma la samaysay laamaha booliska oo kale maxay kuu sheegeen haddii aad xiriir la samaysay xiriir waa la sameeyey laakiin weli adugu wax adiba soo saarin laakiin waa ballansanahay bal isbitaalka oo kale markii aad xiriirka la samaysay maxay sheegeen gabadha in la kufsaday iyo waa la dilay maxay marka hadday baaritaan lagu sameeyey baaritaanka maxaa kasoo baxay baaritaanka waxaa kasoo baxay gabadhaas la dilay la kufsadayna ayaasoobaxwaxaa sheegay maamulka taqaadiirta caafimaadka ee isbitaalka goormaa la aasay gabadhii waxaa la aasay maanta oo ahayd jimco iyo bal maxaad is oran kartaa bulshada waa ugu sifayn kartaa qof waxay ahayd akhlaaq wanaagsan diin leh murugo ay gurigeeda joogta ilaahay taqaan qof ceeb lama ahayn qof macnaha xasarad iyo qof dadka u dhaadhacdan u gudubtana maysan ahayn haddee ajashadaas oo dhammaatay waxaa kaloo maanta naga soo raacay marka isbitaal gabadhi la gashay tallaagada aanu haddaan waasaynay dhacdo ka foolxuntiiyo awal nagu dhacday markii nagala foolxumayd iyadoo saaka markaanu qabriga diyaarsanay dabcanaa meydka aasno la yiri $300 idinko shuba maahee meydka loo bixi ka dhaan yaa idinku yiri waxaa nagu yiri maamulka isbitaalka $300 marka maxaa laydinku sheegay waa waxa la yidhi waa tallaagada tallaagadii gabadhi ku jirtay tallaagadii gabadhi ku jirdhay weeye hay maxaa samayseen marka maxaa waxa nagu daarin qabriga noo qodnaa meyd baa loola $300 baan shubay arrintan marka haddii isbitaalku yidhi lacagtii bixiya dowladda ma la xiriirteen anagu dambe dad wuxuu ahayn meedu yaallo meesha meydkuna adugu laba beri meesha ku jiray qabrigiisiina wadan yahay dad dee sugi kara iyo dad la xiriiri kara iyo waqtigaas maan ahayn dad qabriga afku kulahayo baanu ahayn gabadha markii yaa idin yiraa aasamsa idankaas ka aasay gabadha hadee maamulka taqaadiirta baaritaanka mar baaritaankood u dhammaatay habeen horeba waxay dhaheen anaga waa naga fasaxatihiin waa aasan ka dhaan meydka sidaasaana gabadhii markaa nala ku soo saaray nala ku ogolaaday awal markii tallaagada la gelinayay ma waxaa jiray gorgortan in lacagtaan laydinka qaadi doono may wax gorgortan maysan jirin iyo wax lacaguna la weydiiyey markii la gelinayay gabadhan baaritaankeeda socday dabeednadi baaritaankeeda soo dhammaaday tallaagada noo gelinaya annaga hol isugu kaa harsan tahay intii ciddii wax geysatay lasoo helaayo dowladdoo kale cid xiriir makala samayseen may weli wax kalaba samayn laakiin inaan kala samayn doona ku rajaweyna
wax dawladda ka socda ama cid kale oo kuu timi oo arintaas kula wadaagtay tacsida ma jirtaa? dad adugu isaga waxay waa jiraan, laakiin hadda wax imika si cad igu yimi ma jiraan. Laakiin dad macnaha dadka hadii dadka soo wacayo kale iska eradayo kale isoo wacay waa jiraan. Laamaha boolisku maxay kuu sheegeen haddii aad xiriir la samaysay? Laamaha boolisku waxay ii sheegeen in raadkii waxaan hayaan waxaan ku daba jiraan, haddana waa ballansanaa insha allah. Goormaa ballansantii? Hadda waqti dhow, waqti lala hadlay, waqti dhow ballansanaa. Rabbi hawa naxariisto hodan adigana samir iyo iimaan rabbi ha kaa siiyo. Bal adigu ka cabdi ahaan shaqadaad maxay tahay? anigu waxaan ahay darewal baa shaqadeed darewal ugu badan tahay, nin beeraleyna waan ahay oo dadka beeraha abuurtaa, marka gaarina waa watay oo beeraha kaga shaqeyn jiray. adigu markaan laba beriyo jooga baan gala bixi jiray oo beeraha waxay qudaartaydi waxa kasoo baxa soo qaadi jiray, dabeedna magaalada deganay, dabeedna magaalada joogay. Habeenkaas sii socda kaliya un baa maqnaan jiray, habeenka doona soo hayn jiray. marka bulshada soomaaliyeed oo kale ku daawanaysa maxaad u jeedinaysaa codsi ah? umada soomaaliyeed waxaan leeyahay umada muslimiinta masiibooyinkaasoo kale in rabbi ka qabto mise rabbi ku keenin. umada muslimiintana dee waxaan leeyahay nin walba waa arkaa macnaha arintaa foosha xun oo meesha ka dhacay, waana dee in laga feejignaanaa waxyaalahaasoo kalena wixii arka waa inaa loo dulqaadan, waa sharciga la mariya soo qabtaa baa bulshada ku leeyahay. gabadha ehelkeedii sida hooyadii aabihii iyo ehelkii kale ma iyagu xiriir noocee kusoo sameeyeen, mase joogaan hadda? gabadha ehelkeedii waa joogaan, wixii hadda meesha soo gaari karay waa joogaan, waa nala joogaan, waa wada joognaa. marka bulshada hadda ku daawanaysa oo ama social media ahaatee ama tv-yada ahaatee ama idcaada hadda ha ahaatee, dad waxaa jiri karaa inay bal reerka tacsi oo kale kusoo hagaajiyaan, marka xagee kusoo hagaajin karaan? waxay kusoo hagaajin karaan telefoonka lambarkiisu yahay 786-82-94.